haddaynu intaasi kaga nimaadno heestaasi ciito b s b aad iyo aad baad umahadsantahay ciito iyo daawadayaashaba mar kale aanu idin leenahay ciid mubaarak hadal badan ahaan ma buuxsho waxaan ku sii soconaynaa uun fanaaniintee waxaan soo qabanayaa talo ayaan soo qabtaa faadumo cumar layli oo mar dhaweynna garsoore ahayd aad baan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka ciidaladaxada ee maami h d media production soo dhowow ciid mubaarak maama aad baan u dhowahay waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda muslimka meel kastay joogaan gaar ahaan kuwa maadartay soomaalida waxaan kaloon aada u salaamayaa intan i hor fadhida intan kale kasoo qayb gashay dhammaantood iyo fanaaniinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay heestan erayadeeda waxaa sameeyey abwaan shaafi oo ku sugan hadda maxay hayda ingiriiska abwaanka mar uu maaragtay deegaanka yimiday heestay u dhiibay waa hees aad iyo aad u qiimo badan waxaa laxanka sameeyey cali xayil aweys oon dhammaantood salaamayo muusiga waxaa ku ladhay mawliid xasan faarax dhammeeye oon isagana aada u salaamayo oon weliba leeyahay magruub heestan u taha waa tahay faadumo ciid mubaarak baanu ku leenahay kusii soco
حديد كيو ديبتان إن كابتن أمركان كعوشان إرادان كليقي حشوضا أن مين كان بسنون كو كل كلية كالي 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 Amin kendis non ku kol kolie kalai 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 imo Amin kendis non ku kol kolie kalai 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 imo